Please subscribe to Halabur Somali channel. Asxaabta waa idin salaamay galab wanaagsan oo wacan. Waxa idin ku baraarujin lahaa layga waa muhiim noo saara idinkoo mahadsan. Waa anigoo ah Maxamed Laki iyo Halabur Somali waa salaamantiin dhammaantiin. Helena waxay aaday South Korea si jaamacaddeeda u soo dhammaystirato, waxayna xiriir la sameysay wiil South Korean ah. Luuqaddana miisan aqoon, saaxiibteed ayaa waxay ku tiri aabkaana ku sahlaay luuqaddaas inuu ku turjumee qaado. Anna aadaan ugu farxay runtii. Saddex isbuuc kadib, Helena aabkii waxay ka bartay wiil la yiraahdo Tim. Tiimna wuxuu ahaa wiil shukraansi badan, wuxuu ku yiri aan kulanno, macnaha aan ku shukraansada. Ayadana waxay tiri wiilka su'aalo badnaa. Wiilkan la yiraahdo Tiimna Helena wax badan uu ka qariyey, wuuna ka weynaa 23 sano uu jiray. Wuxuu yiri studenta ah waxaa bartaa. Helenana waxay soo dhammaysay militarinimo. Tiim gabadha wuxuu ku yiri caawaan kulmeynaa, macnaha waxaan ku wadaa casho. Waxay ku tiri saaxiib, ani aqoon fiicanna kuuma lihi. Meesha igu ballaminaysa meel fiican maahe, waxay igu imaadaa Subway dhinacaasaa ka fiicane. Helena shaki badana ku abuurmay, waxay tiri kuma imaanay saaxiib. Tiimna aad u hanaaqay. Maalintii dambe, Helena ninkan la yiraahdo Tiim muddo badan isugeysa adi 1 saac ku dhawaad, waxay tiri ninkan wuuba soo daahay, maxaa helay fariimo u soo qoray, waa soo socdaa iyo wax saasa. Waxay ku tiri saaxiib reebaadiyaa tahay ma luntaniyo. Markii dambuu imaaday wuxuuna ahaa nin yaroo gaaban weyn naxday. Ninka la yiraahdo Tiim Helena wax yaruu ka dheeraa, cunug yarna wuu ahaa, markaas caata zaa'idna wuu ahaa. Helena waxay ku tiri saaxiib, adi waxa ma cuntid miya, waa baqtisaynio sida eygoo kalaa baqtisay. Markii dambe Tiim gabadh wuxuu ku yiri Helena, nin yar baa ku dhaqi karee, dee Helena caadi iska dhig oo nool ku sidee. Markaasuu wuxuu ku yiri adba macadida saan kuu malaynaha matiida, dee Helena maxaa dhacwa ay qiyaantay. Markii dambe waxay imaadeen meel hodheel ah. Inanta la yiraahdo Helena waxay dalbatay juus oo micnaha baraf leh. Ninkan la yiraahdo Tiimna wuxuu ku yiri dee juuska iska daahoona, waxaa cabtaa shaah kulul. Ay ku tiri saaxiib, adi ma waalanta caatay catadu dhasha, maxaa noo waalaysaaniyo. Wuxuu ku yiri soo bax Helena, jaamacaddaada ay soo tus, waxayna ahayd xilli habeena. Hayay ku tiri Helena way soo wada socdeen. Markii dambe intuu soo boodo Helena ku dhagay wuuna xagtay, wuuna ku neefsaday. Helena waxay ku tiri maxaa kaa qaldan caatay catadu dhasha, waxaa rabtaa inaan ku fiiro xataa was. Markaasi wuxuu ku yiri waxaa ahaa nin daahsoon, aniga waxba igama qaadi kartid. Waxaa aad ugu eeg tahay sida jilayaasha filimaantan aad ugu jeclahay, ayuu ku yiri Helena. Markii dambe Tiim wuxuu ku yiri Helena, abba aadan ku jeclaaday, waan ku dhunkanayaa. Helenana runay u moodaysay, waxay ku tiri ma yahay dhunkan. Markii dambe waxay ogaatay ninka inuu xoog u qaniinay. Gabadha way qeylisaa, markii dambena sanku ka qaniinay, aaday u qeylisay. Waxay ku tiri caatay caatadu dhashay, maxaa kaa qaldan, ma bahalaa tahay. Markaasaa gabadhii oo dhaawac ku yaalla way soo oroday, waxay imaaday meel farmashi ah. Ninkii farmashiga wuxuu ku yiri maxaa yaa, wuxuu ku yiri yaasaan ku dhaawacay dhiiggaani, waxaan kugu yaalla waa maxay yaasaan ku yaalla. Markaasi tiri nin xun oo South Korean baasaan ii galay, luuqaanu ku gambaday daawada, isii daawadii soo qaadatay Helena, luuqii ku gambaneed, waayo ninka aaday uga cabsan. Markii dambe saaxiibteed ayaana soo waday ninkii Tiim ahaa fariimo u soo qoray, wuxuu ku yiri kulanno. Ayaana waxay ahayd gabar geesiyeed, waxay ku tiri gabadhan faraha ka qaad, haddii kale xabsiga ku waare, bloga la saaray. Helena hooyadeedii wacday, wax walba u sheegtay. Waxay ku tiri nin South Korean ahooy isoo weeraray. Markaasi tiri hooy, muxuu ku yiri ninka? Waxay ku tiri meel qaxwo igeeyey, macnaa hodheel, waxaan ka iibsanay buuguna wuu ii iibiyey. Ninkana nin tuugu ahaa,
marka qisadan waxay quseysaa waana qiso xanuun badan oo igu dhacday qof walba ka baratid macnaha facebook u meel walba ha ahaato iska ilaali waayo bini'aadanka lama aamina qaarkood Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals.